بسم الله السلام الله عليكم انت انسوق ناتين تيو سلام تسير ديان ارضي كدو على جيجا اشاركي تمي ايتو بعد بوك براتيس ان بروجريس ات كان مالن ايدن انجريسو اولويز يانج My aunt Jennifer is an actress. She must be at least 35 years old. In spite of this, she often appears on the stage as a young girl. Jennifer will have to take part in a new play soon. This time, she will be a girl of 17. In the play, she must appear in a bright red dress and long black stockings. Last year, in another play, she had to wear short socks and a bright orange-colored dress. If anyone ever asks her how old she is, she always answers, "My dear, it must be terrible to be grown up." Arday, asharkan waliba ka sheekayo haye. Must walera waajib. Obligation is ka sheekayo haye. Macni ee ka dhisanya. Walibana barnaamijkun hasiin gudbiyahaye baahda walbarashada nabad baahda maalmeynta nabad iyo walbarashada jeel iyo hasiin gudbiyo haay walibana itsay mar walba sada caamka hasiin gudir siyay maalan aadan ingiriis hadii isan aan baahatin walibana hani kala hari rekordana CD ga isugu may im hatri af Soomaaliga lamaadba ah ke ada fadaasu shanta gaaradood adduunka meel walba ad roogda Emailka adressiga uu sii aadan luflufate@hotmail.com mbonayto adam.increase@hotmail.com yaani kala hariiri kartaa ilaahay idin sheegay inuu wali barajeeyayna inta sida anka kuuran badan hasiinka deersin dalabkin always young matkast iyo yarta always wali balaaray markast always young markast yarta iyo My aunt Jennifer. Inaday magasha ee Jennifer. Aunt waliba la kama anayay. Inadiyo aunt na waliba la ray dhuurada waliba qoro maasa aunt. Tan waliba aunt. Aunt inadiyo laakin inada naftiya bal iska haysada. Inada afka mayka wal iska haysada. Afka Mike inno wali balin gorday tii aw ka adal dalati an bonay tawti aw ka adal gaba lamada be inaado tona aw ka la dalati tona aw ka gaba laakin has ka duub aunt afka ingiriis ka wali baa han inaado aw ka la dalati my aunt Jennifer inaaday Jennifer ahayrtayn walka macna iyo hab la fado My aunt Jennifer in Aday Jennifer is waliba ata an actress iye jiraawaler jilamay ay atrishi erayan Soomaalida atrishi aftaliyani maayn ha atrishu ama jilaaw dadka riwaayado jilaaw ama filime jilaaw iye she iye must waliba ata waliba ku waajib ay شي iyo must waliba waajibka ee waliba waajibka ee waliba ka bedel korne way ba eta she must iyo waliba eta be intii eta at least inka yaraanti 35 years old sodon ishan sana jarwal kar inka yaraan ma ka yarba ma ba qof aw sodon ishan wa ba eta sodon ishan san jar in spite of this laakin tan bedelshi in spite bedelkiyo sodon ishan jarawkun bedelshe shi iyo oven badana abiris waliba nagda on waliba anka nagda elenta the stage saalada ama member ka leere saalama eta meelo oo tiyatarka ah amba goobta riwaayada la ka dhikaayo dadka markii ay hor surumaas meelo walaago dhisme ilayn jarta haan ee qofka surumee tiyaatare ma aha waliba leeyahay markan she oven iyo badana abiris waliba nagda on the stage maddi iyo surunta meel taalada ah ama meel masraxa ee maddi iyo surunta
waliba aan nagdal kare as a young girl sidii gabar yar iyaan nagda gabar yar laylaka ale qoftun soddon ishan jaro hooba iyo anka yarta hatana maddi iyo meelo laka heesow iyo meelo riwaayado laka dhikaw iyo dadka hor surunta gabar yar aan nagdu Jennifer bilaamaytun lilay Jennifer will waliba have to waliba ataa waliba waajibka ee take part intii aad dhib gaadat will have to take part Jennifer waliba ataa intii aad dhib gaadat in a new play soon ciyaar cusub dhawaan macnihi Jennifer ciyaar cusub iyo ka dhib gaadato doonto this time waqtiga kan oo ciyaarta say iyo ka dhib gaadato doonto she will be iyo waliba haada doonta a girl giver of 17 tum ito do jar eh warna bilaamaytun sodon ishan jar hoban qiyarti eet hatana tum ito do jar asana se ling erre sababtu ku kwaya samay et su'al wini jibab an bahan wali balilaya this time waqtiga kan oo ciyaarta iyo ka qayb qaadadaasu she will be wali bahaada doonta a girl giver haada doonta of 17 oo tum ito do jar eh in the play ciyaarta intii saaranta ama iyo roogda she must waliba iyo waajibka ee abir intii hanka nakat intii hanka muugat in a bright red dress lebes gaduudan oo nuuraw ama dhilaalaw bright may ay wali nuuraw ama dhilaalaa leere ridna waliba gaduudan gaduudka leere dressna lebeski markan waliba laleya in the play ciyaarta say markii iyo dhex roogta she must appear iyo waliba ataa to haka muugadaas ama muugadaas in a bright red dress macnii to haka muugadaas lebes gaduudan oo dhilaalaw inti iyo hirnaato macni an iyo waliba inti iyo macnihi hagalatuu long black stockings sixan dhadheer oo midow stockings waliba leerahe bahalun oo sutaanada han eh sixanta dhadheer oo intii jilbo kooyana leere dadkan reer galbeedka hiride bilaantiyo last year sanadkii la dhaafay in another play ciyaar kala sanadkii la dhaafay ciyaar kala she iyo had to waliba waajibka hayay ama waliba haytay weer intii ay hayrid sanadkii la dhaafay ciyaar kala waliba haytay intii ay hagalatu short socks sixanka gaaban ama iskaalshiga gaaban iskaalshu and bright orange color dress ille bes intii ay hirnaata ama hagalatu haytay ille bes oo jaale ee ama haruud nag ama lebes midib shay ee huruud dhilaalas meelunka nagoy last year sanadkii la dhaafay in another play ciyaar kala she had to iyo waliba haytay weer intii ay hirtu short socks sixanka gaaban ama iskaalshooyinka gaaban intii ay hirto haytay and a bright orange color dress ille bes nacmish midib shay ayi ama no shay ayi jaala oo dhilaalaw if anyone haddii qof ever ebed askis warsada haar iye haddii qof ebed warsada haddii qof ebed shay warsada iye how old she is antas sin oo iyo jarta haddii qof ebed shay usu warsada she always iyo markasta answer is waliba ka jibaabasay hadalka dareer haddii qof ebed shay usu warsada maagasani jarta era she always answer is iyo mar walba waliba ka jibaabasay my dear it must be terrible it waliba must be ata terrible walaka weynada ama walaka roonadu to be grown up until isku kor
macnihii haddii qof sinidiya warsado weli baan ka jawaabase ye wala ku faylayu intii la korob ha markuntaas weliba muujiyaase bilaan meel walba roogta shanta gaaradood muslim i gaala ha arab i ajan madow i edaan meel walba bilaan roogda sada an badan da-ida ma ogol runtee intiyo sheegan waana tan oo una lanuu bilaan aaday bahaato tuma ishan makuwiin hadalkaasi xigbada ka jara mal erow bilaamay meegasina jarta hoo ba'da taru markii haano yar laku reeba inta badan su'aalasay jawaabtiya toos makinka koyas hadal hadhaha gala jartahay ma jartahay mayga igiya sas i ma islata i anakii la weynaday i su'aalasay may ka sheenta i walaagasay kooyaan lay laakiin taas dhibaato ma lee bilaanta dhangasay hadda bilaamayto bilaamayto sida muuqata casharka sida edaayo reer galbeed au interrobta may leta markan markii deediya la warsadiyey it must be terrible to be grown up iyey anti de ilis warsadoob walka weynadi iyo kalata wala ku faylayu inti ilis warsadoob mee adduunka markan mal iswarsadow su'aalo eh bilaantana su'aalogu mal warsadow oo ee meegasina jarta inta badan ooba daruuri inhayna markaas oo isbarasho le eta lanka shaqeeyowna ada dangiga meega ka jara mal erow walka faylayu kasteena markan always young mar kasta yartu always young mar kasta ba yartu una yaraantii walnin diidi kasteena may la yaraade oo la weynade meelilika labasadi lahaay meelilika dalxiisa lahaay meelilika neebsadi lahaay dagaala ka dareer dadkuna arag ahayd riwaayad ii labis ii iyaka baha waaysayin kasteena unana meel ka cibaadaysano ba waaysan naxta oo dalkeen burbursiye maalin walba intaan roor ka jara walibana hadalkun macnihi dalkeen burbuushay i labiskun dadkun nibado ka labisadaayan ee xasuusiyey hadalkii reegayti mike iyo tari kaasoo haaye abwaan lama wali beeray lankole erow oo reegayta kumid haaye dooga dheega weeri markii usa xaaladda soomaali usa abiri si kasta infiri oo dadkii dagaag nagadeen weliba reegayta lataa abwaan lama waliba leeyaa dooga dheega dadweynow dooga dheega weeri dadweynow dooga dheeg dalkii nibada ka dhiiday dooga dheega eri daruuranin da-aasee dooga dheega eri daleela jiifadaane dooga dheega eri lankii daddilina wal dilay dooga dheega eri dadweynow dooga dheeg waqti hayti kuwal isla goraday waqtigaas may ka dambooyey weliba eray lanko danoysadow eri daleelo lay inrooraw doolar lay fadaw owlaado diinka dhaafi derbiga ciifadaayaan indayaana dadkii degan karo ka guuray daashka hooyidaayan deegan haysana dawarsadaayan indayaana dadsayna daleelo jaysiday doolar lay danooyow dalmi nindhisaa isku duubanaanena diinta aaminaa dadweynow dooga dheegow ero hadalkun hadal cajiiba u reegayto waliba lataa duunyada hoo dilowto wal dooriyey dad hoo dilowana ma door samaayo hoo la dooriyi lahaay soomaali dilowsintaa la dooriyi lahaayey hoo duunyada hoo dilowtana wal dooriyey dad hoo dilowana ma door samaa hoo la dooriyi lahaaye soomaali dilowsinta dadka daadka la raasiyi lahaaye dooma dheegasoo dareerayana doodayana doolar lay fadaayana daa'imow adina untay deeg adi biyaase dulmiilow noobobooye eri reegayto weli ballataa dawliya caalamka
i dawliyad dariska ayna doodana walka furi Soomaali walku daali dooma dheegas wali beeray doodiye Soomaali doodiye u doodiye yalla qaadi dal araba li jeeyi dooda laa furi doolaraha daagsameen dalkiya diinta ka dhaaradeen doogi wal dabooli daadka la raasi dadbemin annagadeen dooma dheega yanga eri runtiisu meega laa dhaaradi abwaan lama wali balleeyaa dalka maddi la kooyi dagooshameel la qaadi dalka maddi la kooyi dagooshameedyo la qaadiye eri dalha mara li jeeyi dooda lahaan furi doolaraha daagsameen diinta ka dhaaradeen doogi wal dabooli daadka la raasi dadbemin annagadeen dooma dheega yang daa'imow ilaahow adi na untay deeg adi biyaase dulmilow noqodooye eri abwaanka waliba leeyaa lankii dubud maraw hadalka cajiibka ee markan waa ko dadka walgoradan libaahanyantii walqaadan lankii dubud maraw dareerka lama shibee weeri it inferior warkun lankii dubud maraw dareerka lama shibey duurka daymooday dadweynow dooga dheega weeri duddumo duulko waa dhise waana duulko kale ku hooyideeyi dadweynow dooga dheega weeri landeelo saaran dooguma dheegaa dadweynow dooga dheeg rumu landeelo saaran dooguma dheega waabu duulohaaye waliba leeyaa reegayto waliba lataa meel dow unhayna duunyo ma daagsamaaso dadweynow dooga dheega meel degan unhayna diigma ku weeraa dadweynow dooga dheega diinti laantiye duli haddaa hireeyi daaga lakoo hireeyi deganka lakoo degay dulunna la suubiyey deriska laska diray dadkana dulaawayana inta ka doodana eri su-aalaha nagi inta ka doodananga u eri diinti laantiya inta ka doodanan iska duubanaada diinta aaminaa dadweynow dooga dheega weeri abwaanku isagoo dhiniga kalan wareega waliba leeyaa hatana taada la bilaaway tolweynow dooga dheega weeri takoorwiigana saarana tolweynow dooga dheega weeri taadiyaa bilaaway aragahayte abwaanku waliba leeyaa taada la bilaaway tolweynow dooga dheega takoorwiigana saarana tolweynow dooga dheega mataliyaan malniin taliyow takoorownay tolweynow dooga dheega weeri siddii iska teegana taada ka sheegay tolweynow dooga dheega weeri tukaanlay ilan tuugsadow iska takaarinyina tolweynow dooga dheega weeri taladiid i tolshay iska teeganyina tolweynow dooga dheega weeri tuug iyoonay lan taliyowna iska takaarinyina tolweynow dooga dheega weeri tumug i sagaalsani istib dhowaanay talana mahayno tolweynow dooga dheega weeri kiintaliyay ma iintaliyaas iintaliyaase ma kiintaliyow isla taliyaane misla taliyaana shal tabaane ma shal tabaano takoortasanna haysatee tolweynow dooga dheega weeri hadalkii abwaan lama reegay hadalshe kaasahay waana waliba hadalkaasi walkagaadadayay dadka walgorda laakiin dad afarti iinteego haaye kanaga ilayin hadalkan reegayta abwaan lama reegayta sidii abu hadal jaro walka sheekayaas macnihi dadna dal xiisayaan la besadaayaan unuuna dalkeen burbursanya markan suugantun waliba cabirahayte hadalkan reegayta waliba cabirahaya dalkeen sidii usaeeye iyo cabirahayd i dadkeen waliba dadka i dalka dalka dad laantis ma dhisi ma karo waliba reegayta lataa dooga dheega dadweynow dooga dheega waa lata dalkii nabada ku dhiiday dadweynow dooga dheega daruuranin da-aasee dadweynow dooga dheega daleelo ciifadaane dadweynow dooga dheega lankii dadilina wal dilay dooga dheega dadweynow dooga dheega waqti hayte waqtigaasi wal isla gorodaya taa wiya abwaan lama waliba leeyaa dadweynow dooga dheega weeri dooga dheega dadweynow dooga dheega lankoodanoysadow
dalaalalay inrooraw doolarlay fadaw owlaada diinka dhaaf derbiga iyo fadaasa andanooyana dadkii deegaankaro ku guuray daashka hooyidaayaan deeg anhaysane dawarsadaayaan indayaana dadshayna dalaalo jeysiday doolarlay danooyow dalminin dhisaa iska duubanaanena diinta aaminaawa eri dadweynoo dooga deega reegayto weli ballataa dunyada hoo dullowto wal dooriyey dad hoo dullowana ma door samaayo hoo la dooriyi lahaayey soomaali dulloysanta daadka la raasiyi lahaayey dooma dheegasoo dareerayana doodayana doolarlay fadaayana daa'imow adina na untay deeg adi biyaase dulmiilow noobobooy eri heegayta hadalaayta weliba lata weliba dawliyaalka caalamka i dawliyaalka dariskaayna doodana walka furi soomaali walku daali dooma dheegaso eri weliba heegayta lataa doodiya la qaadi doodiye waa la qaadi dal araba la jeeyey dooda laha furi doolaraha daagsamin diinta ka dhaaradan doogi wal dabool daadka la raasiyey dad dhemiga nagadan dooma dheegayaanga eri dalka maddi kooyeen dagooshinkiya la qaadi dalhamara la jeeyey dooda lahaan furi doolaraha daagsamen diinta ka dhaaradan doogi wal dabooli daadka la raasiyey dad dhemiga nagadan dooma dheegayaanga eri daa'imow adina untay deeg adi biyaasee dulmiilow noobobooy eri reegayto weli ballataa lankii dubudmarow dareerka lamashabay duurka daymooday dadweynow dooga dheega waa dadweynow dooga dheeg dudumo duulka oo dhiseeyi waana duulka kale ka hooyideeyi dadweynow dooga dheeg landaallo saaran doogun ma dheegaa dadweynow dooga dheeg meel dow unhayna duunyo ma kaho meel dow unhayna duunyo ma daagsamaaso dadweynow dooga dheeg meel degan unhayna diig ma ku weeraa dadweynow dooga dheeg reegayto weli ballataa diinti laantiya duli haddaa hirayi daaga lakoo hiray deganka lakoo degay dulunga la suubiyey deriska layska diray dadkana dilowayana inta ka doodana eri diinti laantiya isku duubanaada diinta aamina dadweynow dooga dheeg abwaanka markii uu sagadiisaday weliba leeyaa taada la bilaaway tolweynow dooga dheega eri taada la bilaaway tolweynow dooga dheega tokoor wiingana saaranna tolweynow dooga dheega ma taliyaana malniin taliyaa tokoorownay tolweynow dooga dheega sadi iska teegana taada ka sheegay tolweynow dooga dheega taladiid ii tolshay iska takaaranyina tolweynow dooga dheega weeri tuug weli beeray tukaanley i lantuugsadow iska takaaranyina tolweynow dooga dheeg taladiid i tolshay iska takaaranyina tolweynow dooga dheeg tuug iyoonay lantaliyow iska takaaranyina tolweynow dooga dheeg tumag i sagaalsini istib dhowaanay tala mahayno tolweynow dooga dheega eb kiin taliyey ma iintaliyaas iintaliyaase ma kiin taliyow isla taliyaane misla taliyaane shal tabaane ma shal tabaano takoortasana haysatee tolweynow dooga dheega eri kasteena markan dalkagna burbursinya dadna soddon i shan sana iyo jare waana tuman i todoba shani jare undoodo haay nebed wal iyo sheenti daraadiya markan alwaysiyaang mar walba yarta cafan hoobaana ka dheeradi laakiin qasabu markii ada af ad walka sharaxaasu intii dhagankii ad walaa ka qaadat always yang mar walba yariya mar walba yarta waliba lenaa always yang yanga macnaasha wal isla kasee taawiya yaraantiyo always markasta yang markasta yartuu markasta yarta of yaru mar walbuu hadalka saasaan dhiyo haay waliba lenaa my aunt jennifer inaaday jennifer is an actress atoru ama jilaaw
She must iyo waliba ataa be at least 35 years old soddon iyo shan jaro in ka yaraan iyo in spite of this tambedelshe she oven iyo badana appears waliba anka muugatay on the stage saalada waliba anka muugatay as a young girl sidii gabar yar Jennifer Lantale Rao will have to take part waliba ku qayb qaadato doonta in a new play soon yar usub iyo dhawaan ka qayb qaadato doonta this time waqtiga kan she will be a girl of 17 waliba haadu doontay gabar 17 jir ah in the play ciyaarta say intii la ka dhex jara she must iyo waliba ataa abir intii galata ama ka buugata in a bright red dress lebes gududun oo dhilaalaw and long black stockings e iskaalshad dheer oo mamidow last year sanadkii la hadhaafay in another play ciyaar kala she had to iyo waliba haytay wiir intii hiritu ama galata short socks iskaalshayalka gaaban and bright orange colored dress ee lebes jaalle oo ho dhilaalaw midibshay if anyone had think of ever asks her had think of a bit say warsada how old she is intisan oo iyo jarta she always answers iyo markasta waliba ka jawaaba say my dear it must be terrible to be grown up intii la korob wala ka weynado comprehension prizes and composition waliba fahan gaaban iyo alifada la ere waliba lana answer ka jawaab this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badanayn 50 words konton eray walan ka badanayn ka jawaab eri is your aunt inada jennifer inada jennifer an actress ye atrishua ama jilaya or bonito a nurse bonito kalkalisa caafimaadu waliba lana my aunt jennifer ana maadiya laakiin buug sidaan ka jawaabow my aunt jennifer inada jennifer is waliba ataa an actress ye jilaw oo fadhaasana ay korto my aunt Jennifer is a nurse kalkalisu nada ma actress ku weli wali balana lambar lama jawaabti oo kooban my aunt sidii hoban ka jawaabni my aunt Jennifer is an actress lambar lama is she ye over ka badanta 30 years old sodon is shan sana jar ka badanta or bonito is she under 30 years old mise sodon jar ye ka yarta sodon sene jara ka yarta mise ka badanta wali balnana she is over iyo ka badanta ilina dhaafti 30 years old sodon sen jar ka badantu she is over 30 years old number said that she iyo oven badana appear iyo ka muugate on the stage saalada an ka muugate as a young girl sidi gabar yar or not bonito min ka muugate she oven iyo badana appear is wali ban ka muugate on the stage saalada as a young girl sidi gabar yar She often appears on the stage as a young girl. Number 4. Will Jennifer Loftale Rao act iyo jilaase the part xaflada anka jilaase of a girl of 17 gabartumi itadaba jar ee haanga an jilaase anka jila doonte in a new play ciyaarta cusub soon dhawaan hadareerta or not in bonito may tumi itadaba jar wal iyo tumi itadaba jar haang eta macnihi ciyaarta say in jila doonte in bonito min jilaase jawaabtu waliba waa jennifer will act jennifer an jila doonta the part xaflada waliba anka jila doonta of a girl of 17 gabartum iyo todoba jar ah in a new play soon ciyaar usub oo dhawaan dhiyaas jawaabti oo kooban jennifer will act the part of a girl of 17 jennifer will act the part of a girl of 17 in a new play soon lambar shan that she iyo eva iyo ebetse tell any one of na in sheegase of kasta in sheegase how old she really is in tisin or dab ahaanti iyo jart or not bonito maya wali balana she iyo huh she never iyo madonna she never tells ama wali balana ha she iyo never tells She never tell. Madonna min sheegas anyone qofna min sheegas. How old she really is. Intisan oo dhab ahaan iyo jarta. Key structure is waliba furayaalka dhismayaalku. Must waajibki. Waajibki asharka walaa usgeey ka dhisinyana na baro haayo waajibku. Study baro yala kaira these sentences. Jumladoogum ada baroy. A. Instead of saying inti un erafani. I must leave now. Anna inti anna tuguru. Waliba waajib iyo inay ana guur meel una ka erafani
ويكان سي ولي بيركورني I have to leave now أن انتي هنا طبهو أور إن بوني تو I have got to leave now انتي أنا تقورو أما هتبهو يا إركورن لما هذا بساني لكن كبوك واكو فايلة ولي بلنا must you أدا واجبكي أتا sorry ولي بلنا he must leave now وساعت انتي وسبهو ميلو انا كأرفاني ولي بأركورن إليك اللي يا He has to leave now. Inti usata bahu. Or in bona ito, he has got to leave now. Inti usata bahu. Said, must you leave now? Adatu wajibki atanti adabat su'al I jawab I affirmative walaga siya laka laki dis... Ma'ani laki barohai. Sasam fangne. Wali irra la adat alaya fangad gubadek laga marmane. Ya? Hello? Hello? عفوا ولي بلنا هي اس ماست يو ليف اد واجبك اتناو انت على تبط ولي بلنا دو يو هاف تو ليف ناو اد انت على بطوا اور ان بوني تو ولي بيركورني يو هاف يو جوت تو ليف ناو اد انت على بطوا وي ماست ليف ايرلي تومورو ون ولي با واجبني انت ساهر كي بنا We have to leave. Walibani wajibe anti una panna. Early tomorrow. Biriyeto sahorki ama hirabti hor. Or mbonayto walibere korne. We have got to leave early tomorrow. Mbonayto walibere korne. We shall have to leave early tomorrow. Antum bisley. He us said walibere. He must leave early. Us anti hirabna ma baho ye eris. Waliba Erekorne taasi bedelsha erekorne he said us waliba eray he would have to leave early saasu okay b we cannot use onama isticmaalo korno la kari must mean isticmaalo korno in this sentence jumladum she ye had to go waliba waajibka haytay intii aan bata shopping dukaameysi ama wal hagad gadashe yesterday shale min isticmaalo korno la kari waa rungu May wali, basti present you, basti maddi ete, had to an agadas. Instead of saying into an erafani, I and personally, and a shaksahante, think, waliba ka alay, he is a fool. Inti us, dogung ee, ama dadang ee, fool. Dogung of Mike, ama dadang, ama naasu, sedidum, mayu. Waliba erakorne bedelsha taas we can say waliba erakorne he must be a fool he was a must waliba etaba be any us aye a fool warkaas waba nacasu madada la taatay I and personally shaqsahantay think waliba maleeyay ama waliba ka alay he is mad inti us waalinyi meeli ada ka ala fad waliba erakorte he must be mad warkaas ko waalan kaas waba aye lan waalan waba aye I personally and shaqsahantay think waliba ka alay she is over inti ka badanta 40 afartan sano she must be over 40 wa ba afartan sano inti ka badana tuutaas wa faarag dib konton ama liidin ka oh taasa ha afartan waba ka badanta hagadi warqada waliba lana exercises layli you underline hosta ka hariga la kari the verbs ficile must or have to must you have to hosta ka hariga la kari to the passage or meda b Sablai gilgili ala kari, must gilgili or the correct form. Gaabka sahade gilgili of have to in the spaces. Meelo binan bilo hos eh. Ma'ani have to iya must meelo binan gili. Do not refer to gadal in ninka kanaga toy to the passage or meda until you finish. Inti ala kadama yasu the exercise leiliga. My aunt Jennifer, in aday Jennifer is an actress. Atarishu. Hayye. Meelum may gliyan she have to gliyan misan she must gliyan she must be at least 35 years old sodan ishan jawab anti ha to ye in spite of this tam bedel she often iyo badana appears on the stage wali basalad an kamugute as a young girl sidi gabriya jennifer of the era will must iran misan will have to iran jennifer will have to take part jennifer wali ba wajib ama wali ba ata anti
qayb qaadat in a new play soon ciyaar cusub oo dhowaan dhiyaas in this time waqtiga kan she will be waliba haada doontay a girl of 17 gabar 17 jir ah in the play ciyaarta she had to have to must mayran she must yeah, she must appear waliba ata anti ahaan ka muuqata ama anti hirinaata ama ha galata in a bright red dress lebes gaduudan oo dhilaalow and long black stockings i sixaanmida oo dhadheer last year sanadkii la dhaafay in another play ciyaar kale she iyo master iran have to iran maya had to iran she had to waliba waajibka hayay weer intiya hirito hayti short socks sixaanka gaaban ama iskaalshooyinka gaaban and bright orange color dress i lebes midib shay iyo jaala aboonayto guruud ilaalas if anyone ever asks her haddii qof ebedshay weydiiya how old she is intasin oo iyo jarta she always answers iyo mar walba li ka jawaabase my dear it must be terrible to be grown up iyay intii laiska weynadobo laka weynadow walka faydayay weynanta c right oral carry these sentences jumladoogun qor again maddo kala qor jumladoogun maddo kala qor using adagoo isticmaalasa must or have to ama must adagoo isticmaalasa maddo kala qor inta ka qoraas in place male of the words ereyo in italics oo farta jiifta ka jiraan macnihi meele ereyo farta jiifta ka jiraan if qoraas right qor these sentences jumladoogun qor again maddo kala qor using adagoo isticmaalasa must or have to must iyo have to koksho adagoo isticmaalas lamaadaba in place male ama male ama male layata of the words in italics oo farta jiifta ka jiraan example tusaalo muhim it is waliba ata necessary wal linku maramaanu for you ada malaga ma macnihi wal linku maramaana king ata ha maldaafen ada maldaafen a king ata work hard inti ada si kakan ama si adag ada in shagayt lagama maarmaan akin etu lagama maarmaan asal shay af soomaaliyu maayu laakiin waliba kusii asalsan mal dhaafengu waliba lana mast iyo waliba la geliyay meelun oo lin baahanya hafto may geli karan waliba iraane you must work hard taas era kor you must waliba waajibkii ama you have to work hard for you all for us gili you must e waliba meelun yaale or have to work hard ka gili yana leere you are the must arana you have to waliba ada eta ama waajibkii waag intii aadan shagayd haad si adag kow saas haatayu it will be necessary for you ada laga macnihi maldhaafenga king eta ama wallinku maaramaana king eta see a doctor intii aada dhakhtar aragt may iraan waliba lana you have to see a doctor doctor macnihi doctor intii aada aragtu you have to see a doctor doctor inti aad aragdo ama dhakhtar is it necessary for you ada walla kumar manakin eta to make inti aad soo bida so much noise shankar eed an badan ama dhawaaq ama qaylo eed an badan inti aad soo bida may ada walla kumar manakin eta waliba erakornaha must you my other waajiba ki ata make inti ada soo bida so much noise ya record inti ada shangar badan soo bida my ada waajiba ki ata must you make so much noise iyo nose dadka iska galadaayeen noise shangartu nose na shanku
Lambar sedde. She said iyo wali ba taray. It would be inti haada doont necessary for us. Inti unna lag wallin kumara maanin in haada doont. To stay here inti unna anti rogna. Ani. Maldaafengan iyo wali ba taray. Inti maldaafen nin haada doont. Inti unna. Inti rogu doont. Maika beddele korna. She said wali ba taray. It would be necessary for us. Intunga li beddele fadhe. She said, "Yeah, worry about it. We have to stay here." Babu, have a look. She said, "Yeah, worry about it. That we have to stay here." Indirect reports to be checked of us. She said, "Worry about it. That we have to stay here." Until rogue, until yet. Number four. It's necessary for me and Maldafenga in it to have some help. Until and hella, well calm me. It is worry about necessary. Maldafeng ama malkumare menga for me and in it to have some help inti an hela wal kalme may era korna markan wali ba era korna ha I have to have some help right I have to an wali ba eta have inti an hello some help wal kalme inti an hello I have to have a help. Mbona ito, I must have help in all aircore. No problem. Lumbershan. It was necessary for him. Usum malkumara menga ng height. Usum malkumara menga ng height. To go out until usum binanka ang baha last night. Okay at high. I'm okay lahadafi. Wali balena. Hoban macna ima dakole it was wali bahayte necessary malkumara menga hayte ama maldafe nga hayte for him usu malkumara menga ng hayte to go until usu baha out benanka ang baha last night okay at Allah daf uhurat okay mayle na makin past yal imbehim he usu had to wali ba wajib ka hayay ama wali bahayte go out into Subinanka and Baha last night. Adokan again. He had to into Koiti. Musty busted you had to, Sasan Gorne. He had to go outside. He had to go out last night. It's basically difficult, so I have to ask you, where this oven confused, Ereo Badana, like where Ero or unmisused Garat Kanaling is Timalo. Eh. As. Yananapare. She oven ear Badana. Abiris on Walibanka Mugote, the stage Salodo as a young girl, Sidi Gabriel. Belum Waliban in a barai conjunction, Olero. Conjunction ka afaran gives my mind. Coordinating conjunction, subordinating conjunction, split. Imehai. Subordinating. Coordinating. Split. Your correlative conjunction, mine, ah. Okay, conjunction ka afarta saka gives in. As she of. She oven ia badana abiris on walibanka mugute on the stage saalodo as a young girl sidi gabariyat. Sidis bako conjunction me is haririyu. Walla is ka haririye. As. Can. As. Ereikung as e. Can have waliba we ladakor elekeri. A number of meanings. Ma'anna yal badana we ladakor. Eda ang ma'anna badana. As, ereka as le raw. As naftiye, rawaga hano inisku koyanga jaran lakin shal gorale. As sidiyu af Somaliga maike. Hadid double S nagatana, damera nagadas. Maike, regay waliba erase, maana mingifaha yo. Aniba damere ya aha. Damere mal salama wa erayan. Majer kiyan. How about the salant? Assalamu alaikum. How about the landamir with Udamere at the terror? Wa alaikum salam makerawari. Sugo king ernik. Kir! Wa alaikum salam madasa kerawari. Markin Hadal Bahadala Shaynai. As A double S madi at Dameru. A double S taslay unagoki jarnana madonna. Dabu.
والبرشاد حشاد مالي وقادية أنا ولا يعني ولا هجود بيوها هاي شيء كنتي اللي إدايو دبضاء في إنجليز كأعصر لك إره كسينا مركن أمبو نيتو مايك هوب سدو كلا عندنا سلام نقدي سلام نقدي ولي بلنا مركن أين نسك قلبنا إره بس as ereykun as la araw kan haf waliba weeldada kore a number of meanings macna macnihii macnayaal badan oo weeldada kore a number markaasi badanaanga deeganta tiroodii laakiin badalaa meaningsna macnayaalkiyo I ana cannot come koy kore I ana firiya macnaashe macnaash gadisana lata I ana cannot come koy kore as may weeli I am busy ana mashquulsana markaas because aan deeganta because لكن اريكم because ان افتس يا مباهنا انت انه معني conjecture كان انت انه لو واحد شيء لما قاد معني دتك بر شيء ولي بيراين because يراين because because يراين ما يا because هانو يراين هانو because يراين هانو because يراين لكن بلانكست او انجليزي برادو dictionary انت وسسيد دواغ because سفيل inferior إلا شيء كما كذا كذا واقص هذا برا ده سفيل أنت هذا برا تفيله. جرن ده أن دلالة اللوجد أو because أراو بشر عند يابته لكن أراي كاسي أو because إيه ده واقع شيء because because يعني قرني. سدى أر ده كبر شيء كذا واقع يعني love أكل love ده واقع من قرر ما هو love من قرني مجر. ولي بنقر ما يل love love I love you love is love ya sharjara hadani loving kodo love l a v yangor me dawag markas love love mitar I love you I love you sasu makin erika sura bikaso tasna faidido hayt adama dung may helni asanti la macnaata may weli I and I cannot come koi kor as my wali I am busy and I'm mashghul sana. Belum may et hadana. As Islam maddi I was leaving the house idda ana katabai the postman lanke bostala ga hay brought a letter waraga shen as hadama integent at the time when معني وقتي وقتي يعني قداس do صوبي لكير as سيدي you are told لكن كشجعو سيدي ولا لكن كشجعو ولا صوبي as حتى ما انتيجنت سيدي do صوبي انقباي هول as you are told سيدي لكن شجعو the thing that one he walks صوبي he works in shaqeeyo as an engineer sidi engineer aan shaqeeyo macnaheysa ma yata booski engineerka macnahi roogu markaas in the position of taasay oo macnaheey lata b dress suit custom intaas baradan she must iyo waliba waajibka ee appear intii ay hirto in a bright red dress lebes gaduudun oo dhilaalo dress lebis ma aha suud may ay suud waliba aha iska joogu tolinka ee costumna waliba aha marka iska joogu ee laakiin hidaa ee dhaganka aw eed ishal goran marka hidaa ee dhaganka ee oo dadka macnihi galnyaasho bi iyo kasuubsadaayeen ama asta gooni iyo leeyin ah hiridaayeen marka festooyinkii wala lamid ah iyo waliba leeray ee hirgaantada dadka hidaa ee dhaganka aw nooc walba haadeen My sister walaalay both waliba hagaday a new dress libis usbaha gaday yesterday shalay arwaayte My sister walaalay both waliba hagaday a new dress My sister bought a new dress yesterday shalay walaalay waliba hagaday dar usub ama libis usba era lahay My brother walaalkay never madonna wiris mihiridaw madonna mihiridaw ready made suits fere adu walla ketsay
ready-made suits, le basket, all la diyaari, ready-made diyaarin, ready-made walla diyaariyo, tolliinu makas, kasaayte, maani le basket tolliin ka ay mihiri daw oo sagaysi. All the actors atorial ka dong, ama jilayal ka dong, war waliba hiri dena war waliba koyte weir, weir basti ya waru. All the actors atorial ka dong, ama jilayal ka dong, war waliba hiri dena 15th century costumes. Ah, lebeski hiday daganka, ternagi tumi ish shanat ya hiri den. 15th tumi ish shanadu, century na garnagi. Markan, ternagi tumi ish shanat, لكن لهيري دو ماي نجده، سلفيري نه، ولي بن نجده كركاس كي هداي دعن، أوكي كهاي، كان أصب وارجعه تلين كاسو. All the actors، جليال كلام وار ولي بهيري ده نه، 15th century costumes، لكن هداي دعن كا، كارنجي توم إيشانات، يها وده هيري دين. Grow and grow up. Lamada say an initial break. Grow ko waliba grow grow up waliba shalayna. Karow ko o jismiga e e karow ko o maskante e. Waliba aragase lang kori, jirki kori, ama jismigi kori. Mel fedde ilahi do me isi. Lakin agla hang hatana min korna. Deri all of this winter hatana agli jay makorna. Kastena. كونو ولي بوها مسكنتيا كورتيو لما ده سي اللي ان شاء الله استعماله مركن غرو يا ولي بالاري كروكا او والفوفتي اما جسمك غرو ابنا ولي بوها كروكا مسكنتو اما ده سي شال برني اوكي غرو ات ماست بي تيربل انتي وابلا كورونا دو اما لك فايلة وال يعني وال لك فايلة يو to be grown up انتي اللي اشكا كورا استادي براي لكاري this example is to سالي عالكم براي children اولاد دي اما ارينيو grow كرايان quickly سيدك دقاو ان كرايان the grass is كي has grown كوري very high سي ايد كوران ايو ان كوري اي ايس مركن مسكنتا كوري مبوني تو ديرده مركن ايس باو تسالة لكن كقادي ولي بقرداسي قرو تاسنتي لين استعمالاو جسمك اونا نينك استعمالان مسكنتا تاسي اسلا قرنين ولي بالاري some people that كبر شي never grow up مدونا مكورايا معني مسكنتا مكورايا واي معناه شما ايتي مكيور غان دير لغان ديرو in mind مسكنتا لغان ديرو Some people that كبر شيء never Madonna grow up Madonna مسكنت Madonna معني أغلى مولد عين هان exercises ليليو إيه what does my ass رأيك ass لأراو my mean معنى شيء كأي in these sentences جملة دوغون جملة دوغون رأيك ass إيه my معنى شيء أي أنتي أقول what does ass my رأيك ass إيه mean la macna ay ama macnaashay ay in this sentence jumladoogu he us walks shageeye as markaas wali bal la macna ya boski us wali ba shageeye boski a pilot us pilot hanga in shageeyo boski pilot ka hoog lambar lama you are the masanti adu waajib miki a shout intii aad qayliid so loudly si macnihi si eleng eh inti adanga macnihi ma inti ada fantarantu taso fantaramo she mustn't shout so loudly adam ma inti ada fantarant as markaas ma inteegant may weli inteegant as may weli because inteegant you will wake up wali baad haki doonte the baby onaga haki doont ma inti ada eedan qaylida هذا كلا أنك ما يقولي أنك هكيا سو لمبر سيد as we are listening سيدي أنك دعنا سيداني أما أنك سيداني to the
to the radio. Raadi yaga sidii nugu sidani. Someone qofa knocked at the door. Ilbabka jukai. Chuk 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 chuk. See. As my manasha eto makan. Waktigi. As waktigi. We were listening nugu sidani to the radio. Raadi yaga waktigi nugu sidani. Someone knocked at the door. Qofa ilbabka jukai. B. Juice dooray la kari. The correct word is erayo saxda ee dooray in the following sentences. Jumladu haddareeran erayo saxda ee adka dooray. Juice dooray la kari. The correct word is erayo saxda ee dooray in the following sentences. Jumladu haddareeran. Ko trees geedo take wali bagalase a long time. Many geedo wali bagalayna wali bagalayse waqti dheer. To grow erane mise to grow up erane. Grow to wali bakashagnay. I grow up to wali bakashagnay korowka jismiga. Tan wali bakashagnay korowka maskanta. Grow erane markan. Geed maskan ma ku koraw. Trees geedo take a long time. Waqti dheer qaadas to grow intii kora. Waayo hoo geed us maskanta ku koran lahay. هو البدن معني جرال هايت My father okay bought wali bahagaday a new suit ye eran him se custom recently dawantun suit wali usubu My father okay bought wali bahagaday a new suit معنيه iska joog usub ya hagaday recently dawantun iska joog usub hagaday Number 7 she hired waliba ha kireysatay waliba sheekun kireysasho markay ada baabuur ha kireysadaas ama dhar ha kireysadaas oo kale oo hatana dib naga doonto she hired waliba ay kireysatay erane suit mise custom iska joog ya kireysatay erane mise dhalkii dhaganka kireysatay for the fancy dress parties si معني فاني هان لبسك حفلات فاني ما ايه معني شعتر ايه شهير الولي بها هكريستي لنا كاستيوم لك هداي داقنك ايه كريستي for the fancy dress party لبس شعتر هان حفلات ايه ديب كلاس لمبر افر Do you like Adjail my sister's new dress لبسك ولا لي la tijile ama costume ka eran dress yaran wali usub do you like adajile my sister's new dress libaska usub oo walaalay adajile markan arday a sharki tumi itadabaat buuga practice and progress unitki koowaad ka soo ciwaan shahay always yang meelunga ninka dhanya geek amigi ge wali ba hatab waqtiga kan eri lahay wali bana barnaamijku mar walba macnihi haska dubriday ama ma arkayse hadii yaryay baahda maalmeento walbarashooda in nabadi jeel ama baahda maalmeento nabadi walbarashooda jeel wali bana si guud i gaar ahaanba ecce hasin ka dersiyay oo macnaheeda ka shaqeeyay maalin aadan ingiriis of walba oo Soomaali ah oo danayo intii buug bun practice and progress ama buug new concept usi ka faa'iideysada luqadda ingiriiskana maqam far fayl ka deer us aan baahanyo maadaama luqaddu ay tahay luqad caalami ah wali baba si naxariis leh oo baaslaan ana in ka sheegane anti buugun oo ka duubun CD afka mic in maxaa tiriga lamaada say lix jadood meel walba isuroga shanta qarada dunyada hob usan baahanyo in kala hariiri kulo email leh address iyo in adam space increase at hotmail.com ama adam lufluftay at hotmail.com ulun hobo una hadal batan si kasta mi i magala shantag arado si ka deer si korn iya iska dayan inti una si ka deer sin wali bana naftan i nafting ama nafta i nafting indir dar may rabba ku obsin tamay wali damaan ting adoma di ilahi ba inna ilahi na wali ba nin shanay ifkakan inti usa aabudna sunnu intakala markan wali baba asharkum ashar ka higa ka hor hob una nashal gal ama shal diman
ballantayna etaa oo alle indiidna insha allahu jannatulfardowsa. Asalaamu calaykum, jannatulfardowsa, fardowsa.